Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah uu naxariistay waxa maanta asqaran loogu sameeyay xabaalaha weyn ee magaalada Gabiley. Marxuun macalin Cabdillaahi Cabdi Xuseen oo ku magac dheeraa Cabdillaahi Saweyne oo ka mid ahaa macalimiinta magaca weyn ku lahaa Soomaaliland gaar ahaan gobolka Gabiley. Aaska marxuumka oo ay ka soo qayb galeen boqolaal ka mid ah shacabka gobolka Gabiley oo isugu jira macalimiin, arday iyo mas-uuliyiinta gobolka ayaa waxa ay tacsi u direen ehelkii qaraabo iyo dhammaan bahda waxbarashada ee uu ka baxay marxuum macalin Cabdillaahi Cabdi Xuseen Cabdillaahi Saweyne. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maanta waxaan joognaa aaskii macalinkii weynaa Cabdillaahi Cabdi Xuseen Cabdillaahi Saweyne. Waan ku aasayno xabaalaha Gabiley. Ninka soo nool ee adduunka uu ka tagay nin walba uu dhimanaya. Adduunyada safar baa lagu yahay, albaabkaasaa laga gelayaa, albaabkaana waa laga baxayaa. inuu naxariis jannada ka waraabiyo. Waxaan ka taxsiidaynayaa ehelkiisii, qaraabadii. Kulli nafsi daa'iqati mowt, dhammaan qof waliba naf waliba waa dhandhaminaysaa mowtka. Samir iyo iimaan, Allah inaga siiyo macalin Cabdillaahi Cabdi Xuseen oo ahaa macalin. Qof kastaaba uu dhimanaya, geeridu waa xaq. Waxaan halkan taasi tiiraanya looga diraynaa ehelkii, qoyskii, qaraabadii iyo bahda waxbarashada iyo dhammaan bulsho weynta reer Gabiley. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Kulli nafsi daa'iqati mowt. Maanta halka waxaan u joognaa aaska macalinkii weynaa Cabdillaahi oo runtii ka mid ahaa macalimiintii tacabka soo geliyey waxbarashada iyo ardayda qarankan uu ku faanayo oo maanta uga baahi badan yahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Aniga wuxuu ka mid ahaa macalimiinta wax soo bartay, saa la sheegay tarbiyadu u dhigi jiray, carabiya diintu u dhigayey. Ugnaa Allah uu naxariistay geeridii Cabdillaahi Cabdi Xuseen oo ka mid ahaa macalimiinta wax ka dhigi jiray dugsiga Sheekh Maxamuud Orsoome muddo badanna ka soo shaqeynayay dugsigaasi. Cabdillaahi Cabdi Xuseen wuxuu ahaa macalin ku sifoobay akhlaaq wanaag. Inna ilaahi raaji'uun, inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun, inna lillaahi wa inna ilaahi raaji'uun. Wuxuu ahaa macalin aad iyo aad loogu qiimo badan macalimiin ahaan iyo gobol ahaan iyo dal ahaanba. Wuxuu ahaa macalin aanu in badan soo wada shaqaynay 20 sano in ka badan. Wuxuu ahaa macalin ku sifoobay akhlaaq wanaag. Wuxuu ahaa macalin aan cilmigiisa hakran. Macalimiintu macalimiin ma wada qaar baa wax la hadha markuu wax dhigayo, macalin aan waxba la hadhin. Atulmowt weynaa turjacuun macalin Cabdillaahi Cabdi Xuseen naxariistii jannada Allah siiyo. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maanta waxaan joognaa aaskii ama geeridii Allah uu naxariistay macalinkii weynaa Cabdillaahi Cabdi Xuseen Cabdillaahi Saweyne oo maanta ku geeriyooday magaalada Gabiley. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Maanta waxaan joognaa geerida marxuun Cabdillaahi Cabdi Xuseen Good oo loo yaqaanay Cabdillaahi Saweyne, marxuumkaasi oo ahaa macalimiinta ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaanu macalinkaasi aad wax u bari jiray ardayda, waxaan u dhigi jiray maadada diinta oo annagu saaxiib gaar aanu ahayn. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waa tahay maalin murugo leh, laakiin xaqa Ilaahay mudnaaba lama joojin karo. Waxaan xaggan taxsi ugu diraya dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo ardayda oo ka baxay macalinkaygii qaaliga ahaa. Waxaan taxsi ugu dirayaa oo leeyahay Ilaahay u qabriga u nuur eheladiisii iyo qaraabadii iyo baahdiisii iyo kolleegsii cid kasta oo ay maaragta shaqaaleen Cabdillaahi Ilaahay sabiriya baana ka siiyo. Inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, ilka Casay, Star TV, Gabiley.